sababta keenaysa in dadweynuhu ay dagaalamaan ama ku dhigaan dhulalka waxa waaye dowladdii oo looga bartay inay dhulalka shakhsiyaad ka qaado shakhsiyaad kalena ay siiso shacabka degan ee dhahaya waa dagaalamaynaa iyagana halkaanaan ku ilmo dhalnay sanadaan degannahay ilmaheennayaa ku dhalay kamana guurayno waa dagaalamaynaa laga yeeli maayo taa sax maaha meesha cagafka la marsiiyey oo jubbo oo ayagoo weliba qolalka ku jiro qaarkood ay curiyaan yihiin cagafka la marsiinaya iyo kuwa hadda dibdibiska ka qaylinaa waa isku mid meesha ay wax ka khaldan yihiin waxa waaye dowladda kale ay wax ka khaldan yihiin layskuma haysto dhulka dowladdu ay leedahay dowladdu markay rabto u baahatay inay isticmaali karto ama iyadu ay leedahay ciddiidan ama kuwa degan ha noqdaana ama kuwa bannaanka jooga ha noqdaana layskuma haysto marka meesha wax ka khaldan yihiin waa dowladda waa inay iyadu isku laabato khaladaadka iyo ninjeclaystiga iyo khaladka ay dhulalka dowladda ay ku xaraashaysa joojiso sida shakhsiyaadka gaarka loo siinaa la joojiyo waxaa dulmiya in shaksi in laga qaado shaksi kale ama lacag yar laga siiyo ama isaga la siiyo asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee risaala t v barnaamijka waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee soomaaliya ee sida aadka loo hadalhayo toddobaadkan barnaamijka waxaan markaasi kaga hadli doonaa daawadayaal arrinta ku saabsan muranka la xiriira dhulka xerada debdemiska ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku yaalla magaalada muqdisho halkaas oo dadkii deganaa dowladda federaalka soomaaliya ay ku amartay inay ka guuraan balse dadkaasi ay ku adkaysanayaan inaysan ka guuri doonin haddaba waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha dhaliyey halka uu ku dambeyn doono iyo sida dowladda federaalka ee soomaaliya u wajahayso barnaamijka inta badan maxamed cabdiwahaab ayaa igala qeyb gala falanqaynta toddobaadka ee risaala t v mar kale ayaan soo dhoweynayaa toddobaadkan waxaa markaasi dib usoo cusbaanaatay arrimaha la xiriira dhulka xerada debdemiska ciidanka booliiska soomaaliyeed oo dad shacab iyo degihii islamarkaana dowladda ay doonayso in dadka shacabka ah ay ka rarto haddaba dadka halkaasi degan mara badan waxaa la siiyey mara kala duwan oo looga dalbanayay in markaasi ay ka guuraan haddaba arrintan maxaan kala soconaa bismillahi raxmaan raxiim dhulka debdemiska lagu magacaabo dadka shacabka ay muddada degan yihiin in booliisku ay warqado soo saaraan ama hadlaan ma bilaabanin isbuucan iyo isbuuco hore iyo isbuuca u dhowba sidoo kale horeba qalalaasa uga dhaceen oo weliba mudaharaad ay dhigaayeen dadka degan iyo ciidan halkaas qalalaasa ka sameeyey ayaa xerada dhexdeeda ku dilay maxaa la dhahaa mid ka mid a dadka degan oo meeshaas ganacsi ku lahay marka wax cusub maaha marar badanay soo noqnoqotay muddooyin badana waqtiga la qabtaa laga baxay oo layidhi haddana mar kala dib loo dhigay xildhibaanaa ku baxay dad siyaasiyiinaha ku baxay marka arrintan waxyaalo badan oo isbeerbeersaday salka ku haysaa oo aan faahfaahi doono laakiin wax cusuboo maanta nagu cusuboo hadda bilowda maahane waa wax muddo soo taagnaay dowladda madaxweyne xasan sheekh waxaa lagu eedeeyaa in markaasi dhulalka danta guud ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysto islamarkaana ay iibiso haddaba arrintaas maxaa ka jiro wax caddeema ana ma loo hayaa dowladda madaxweyne xasan sheekh teeramkii hore oo uu dalka madaxweynaha ka ahaa iyo haddaba sidaasaa lagu eedeeyaa marar badan oo aada u badan weliba markuu isaga madaxda yahay u badan yihiin waa loo hayaa cadeymo badan oo dhulal badan oo saasoo kale dad looga kiciyey oo dan guudaa loo isticmaalaa layidhi haddana kadib shakhsiyaad ama laga iibiya ama la siiya oo fara badanaa la hayaa cadeymo badanaa loo hayaa dhulalka ugu horreeyo dowladdii xilligii hore madaxweyne xasan sheekh uu bixiyey waxaa ka mid ahay dhulkan jayga lagu magacaabo dhulka afisoni la yidhaahdo oo eraboorka la dhirirsan dhulkaas dhul wuxuu ahay dad shacab ay degan yihiin waa laga kiciyey inkastoo dhulo kale la siiyey waxaana layidhi dan guudaa loo isticmaalaha warboorka amnigiisa iyo howlahaas oo dhibaa marka shaqo dowladeedaa loo isticmaalaa mana dhicin oo shakhsiyaadaa la siiyey ilaa hadda waxa waa dhulka ugu qaalisan marka la fiiriyo muqdisho meelaha ugu qaalisan oo madaxda ay degan yihiin uu ka mid yahay shakhsiyaad dowladda ay siisay qaarna waa sii iibsadeen qaarna ayagaa dhistay madaxda inteeda badan madaxweynaha ugu horeeya dhulal badanay ku leeyihiin iyo
تيم كيس وجود دوا سقابا مركا سيدو كلو حكم إذا نقول كبنغاري اللي يراه أسعانا إيربور كذا كلك كتيرة أو مدينة أسعانا نقول كاس دولة مثلا حسن شيخ قام حسي كان عصته أيام السيء سيدا حكت الوهايو أو إلا دستان رواه دستان هوتيلا إيو وحيلا كلا لقديسو مركا نقول كاس أسعانا دولة مثلا حسن شيخ قام حسي قام كل جو بحية يسيد الجو بحيانة ما أها سيدي والله ترى كردول دولة اللي جو بحيو هروين بدنو عيدا مدى إليهين أو ساسو كله لبحية جيران أو حتى مركز تيرم كيسو يمد لبحية ولي بلا إيب سدي أو كان عصتو لو لقى إيب أو لعك بدن لقى بحية ما لا يمرت يعمد قادة تنا اللوجين عبشة بدنا يكرد على طي مركا وين بديهين لول وحاجر هدا جوبكو يالو سفارة تليانة سفارة دهورة تليانة كسور جيدة أساقان dadki shacabka ah oo degan waa laga kiciyay waa la burburiyay oo ribac cagaf la barsiyay ila hadda waa banaahay cid si lama yaqaano laakin waxa la ogaa doonaa asagana xilliyada soo socda marka dawladda madaxweyne Xasan Sheekh deymaha loo jeediyay dhulalka ku saabsan waa wax badan oo hore loo soo arkay oo dhulal ay dawladdu leedahay ama shakhsiyaad la siiyay amal laga iibiyo si sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn marka wax badan oo xilligiisa ama taaramka aha noqday ama taaramka aha noqday oo dhacay oo madaxweynaha tiimki xilligiisa dhacay lana ogyahay cidda la siiyay iyo sida loo bixiyay iyo inay si sharciga waafaqsan ahayn oo fara badan jira marka waa loo heli karaa cadeymo badan aragtidaada halkay wax ka qaldan yihiin dowlad markaas ku doodeysa in dhulkeed u baahan tahay dadka deganna xuq ee ka raareeyso iyo dadkii deganaa iyagana markaasii ay sheegay inaysan ka guureen ee la dagaalamay doonaan meesha ay wax ka khaldeen waxa waa dawladda kale ay wax ka khaldeen laas kuma haysto dhulka dawladdu ay leedahay dawladdu markay rabto u baahday inay isticmaali karto ama ayadu ay leedahay cidiidan ama kuwa degan ha noqdaana ama kuwa bananaa jooga ha noqdaana laas kuma haysto laakiin maxaa laas ku haysta waxa la soo saaray waa dhulka dawladdu ay leedahay inay ayada isticmaasho oo ayada ay wixii dawladda loo talagalay oo isticmaasho ila hadda cid ku haysta ma jirto laakiin waxa la ogyahay sida hadda hore uu soo sheegaba dhulalkii dawladda ay lahayd in shakhsiyaad iyo danagaar looga faa'iideysanayo ayna dhacday oo 2023 aan soo sheegay marka meesha shartu ka qulunsantaa waxa waaye dawladdi oo la og yahay ama laga warqabo inaysan si sharci ah dhulalka dawladdu leedahay xataa haday ka maarantay aysan u iibin oo aan wadada saxda ah in loo maro ay tahay dhulalka dawladda marka la iibinayo aan loo marin laakiin ama shakhsiyaad la siiyo idoon laga iibin ama maxaa la dhahaa si oo nin jacaylaysi looga iibiyo shuruucda dalka waafaqsanayn marka sababta keenaysa in dadweynuhu ay dagaalamaan ama ku dhigaan dhulalka waxa waa dawladdu oo looga bartay inay dhulalka shakhsiyaad ka qaado shakhsiyaad kalena ay siiso ama ay si oo dan gaar ah ugu faa'iideysato kuwa ganacsata ay ka iibsato ayadu qof shakhsiyaadna looga iibiyo shuruucda dalka la marin marka shacabka degan ee dhahay waa dagaalamaan looga iibiyo shuruucda dalka waafaqsanayn marka sababta keenaysa in dadweynuhu ay dagaalamaan ama ku dhigaan dhulalka waxa waa dawladdu oo looga bartay inay dhulalka shakhsiyaad ka qaado shakhsiyaad kalena ay siiso ama ay si oo dan gaar ah ugu faa'iideysato kuwa ganacsata ay ka iibsato ayadu qof shakhsiyaadna looga iibiyo shuruucda dalka la marin marka shacabka degan ee dhahay waa dagaalamayna ayagana halkaan aan ku ilmo dhalnay sanad maxay yeelay wuxuu ayaga leeyihiin degan ilmahooda iyo ragooda iyo maxaa la dhahaa abayaashooda jiraan dagaalka marka kuwaas wuxuu uga duwanid marka inay yiraahdaan ma guureyno waa dagaalamayna ayagana xaq u ma laha dhulka dawladda iska loo ayagu iska ma laha waana qirsan yihiin laakiin sababta keenaysa inay yiraahdaan waa ma guureyno dawladda qalad ayada xaggeeda ka yimid ama ka socda waa oo shuruucdii la rabay in loo maro looma marooyo marka marmarsiyadaas ay igu helayaan laakiin iyagana way ogyihiin inaysan xaq u lahayn kale goorna maaha dhulka hadda aan sheegayay Juba oo safarada hore talanka soo horjeeda shacabka deganay waxaa looga kiciyay si xoog ah weliba cagaf la marsiyay igoo ku jira habeenkii loo soo galay
marka inay beelo tira beel kale ma laga kiciyo maxaa beeshan looga kicina oo siyaasiyintoodi iyo odayaashoodi iyo dhaqankoodi iyo dadkii oo dhan ay yiraahdeen taas sax ma aha macnaha beel ma laga hadlayo dowlad waa waxa wax kicinaya beesho beeshay rabta ha ka kiciso laakiin siday u kicinaysaa khalad ahay in laga doodo waayey mooye in la yiraa beel hebel aad degana beeshan maxaa loo kicinaa taas sax ma aha beelaha oo wadadegin kuwa hadda qaylinaya oo dhahaya waxaana looga kicinaaba dhulal kaloo dowladeeday degan yihiin welina lama aadin oo waa laydinka kicinaa lama dhihin marka beesha cagafka la marsiiyey oo jubbo oo ayagoo weliba qolalka ku jiro qaarkood ay curiyaan yihiin cagafta la marsiinaya iyo kuwa hadda dabdamis kaga qaylinaa waa isku mid oo ama hal laba beel ha kasoo kala jeedaan hadday rabaan laakiin waa isku shacab marka in la qabiileeyo oo la yiraahdo qabiil hebel lama kicinayo qabiilka maxaa loo kicinaa meesha kuma jirto sidoo kale qabiilku inuu yiraahdo waa dagaalamaynaa ilmaan ku dhalnay weligeena joogaynaa ayadana sax maaha laakiin meesha sartu ka quruusantaha waxa waaye dowladda wadada ay marayso iyo sida dhulka looga barta inaysa ku samayso ayaa keenaysa shacabku inay dhulka ku far adeegaan marka meesha wax ka qalday yihiin waa dowladda waa inay ayadu isku laabato khaladaadka iyo ninjeclaysiga iyo khaladka ay dhololka dowladda ay ku xaraashaysa joojiso sida shaksiyaadka gaarka loo siinaa la joojiyo waxaa dulmiya in shaksi in laga qaado shaksi kale ama lacag yar laga siiyo ama isaga la siiyo waayah dhulka dabdamiska ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee magaalada muqdisho ku yaalla si wada la wada ogyahay waxaa degan dad u badan beel gaara waxaa la arkayey markii amarka uu soo baxay booliiska soo baxay siyaasiyiin iyo xildhibaano shacabkaas garab taagnaa hadda halkee ka baxeen mas-uuliyiintaas siyaasiyiinta waa taqaana waa la yaqaanaa siyaasiyiintu waxwaa sidoodaba danley waayey iyo xildhibaanada iyo wax dhanba ninka markaas jooga oo dhulkan iibinayaa laga yaabaa inuu dana kale iyo dhulalka xataa in qayb laga siinayo waa wax badanoo looga yahaa jira oo weliba mararka qaar dana gaara looga faa'iideysto xildhibaanada iyo siyaasiyiinta in dhul la siinayo ama saasoo kale loo bixinayo ama laga iibinayo marka sax waayey maalmihii hore dabdamiska xildhibaano iyo siyaasiyiina weliba iyo meesha taga inaad dadka la hadlayeen haddana maalmahan lama arko oo igo hadlaa lama arko marka waxaa laga yaabaa sida looga bartaba xilliga dowladda markaas joogta siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba markay rabto dana gaarahay uga faa'iideysata marka waxaa laga yaabaa in si hoose loogu heshiiyey oo ama dana dhaqaale loo ballan qaaday ama dhulalka xataa qaybo looga ballan qaaday waa loogu yahay oo sida dhulalka hore dhacdaba xildhibaano iyo wasiiro iyo dad badan oo dowladda ku jira la siiyo dhulal hore looga saara dad shacab marka waxaa laga yaabaa in sidaasoo kale ayagana loo afgartay oo dadka madaxda dowladda oo madaxweynuhu ku horreeya oo dhulkan u ololeynayaan inay ayagana afgarteena laga yaabaa marka sidiisaba siyaasi iyo xildhibaan oo aan shacab soo dooran oo siduu ku yimid aan ognahay layskuma hadlayn karo marka uu kula joogana waa uun dan uu kaa leeyaho gaar uu kugula joogaa marka uu kaa tagana dan kale uu heliyo kaaga tegay marka sababta ay u maqan yihiin waxaan isleeyahay aniga in arrimo kale oo ayaga si gooniya looga wada hadla ay jiraan sida aan ognahaba maalmahan dastuurka yaa lagu mashquulsanayo xildhibaanada iyo gooniya loo xaliya waayah ugu dambeyntii sidee xal loogu keeni karaa dhulalka danta guud markaas dadka shacabka ay degan yihiin maxaase ka dhiga arrinta dhibaatada mid mar walba ay taagan waxaa xal loogu heli karaa dhulalka danta guud oo dowladdu ay leedahay horta waa fara badan yihiin oo ma yaro muqdisho kaleena maaha waxaa horta xataa eedaha kamid aho oo shacabku dadku ay soo jeedi karaan dhulalkii danta guud ee dalka guud ahaan ku yiilay dowladda federaalku ma maamusho si shaksi ahaana looga faa'iideystaa kuwa muqdisho kale waa horta wax dhibka lagu hayo dowladdu muqdisho miseyba ka talisaaba awoodeeda ugu badan ay haysaa marka kuwii muqdisho naftirkoodina haddana sida saxda ahayd oo cadaaladeed looma marway marka dowladdu dhulalkan shalay iyadoo intaan ka kabaasati yar oo tiknolojiyada hadda timdaysan jirin oo hadda dadka hadda u shaqeynaa dowladda ka yar ay u shaqeeyaan dhulalkan dowladdu u baahnayd ay ku shaqeynaysa marka dowladdu horta dhulalka way u baahantahy waa la hubaaba inay u baahan tahay maxaa yeelay wasaaradaha isla degan hay-adaa dhulale meelay degaan la qaarkooda iskor saaran marka horta dhulalka dowladdu kama maarmin oo ayadaa u baahan
لكن شخصيات كمركز حلال كهايا وحيربان دولة كدولة دي شخصية أما نجعل ليس أما دنا كلو دقالة يوجد في أيدي سان سبب ترول كلو بحنا هون تسيد أسواي مو هي دولة رول أي دولة كم أي كم مارن تمجري ما هي لا أي أي دو أنت كير أي كم مارن مو هي دول وحأقنا وزارة ده هدد كجوجا يا مالها قار هي ده كشقة إني مال فلسطين لا يهين أو ده ك أو أش قيول عقتك قاتل أيسن حفيز يتقع أيسن هينو هدي وده يمادين أيسن شقيك هدي مركا الهني لها دول كاس لا أي دولة وزارة ده يا مالها الله تلاك لا يدق لها ين ده كاس مال كش قيا هني لها ين مركا مهمة وحيتة هاي لو أرنت لو جوجي كرو كو دولة إني جوجي صو دول كا أيسن شرح ده هذا وحش حراشة إني جوجيان وإن دول كا دولة هي دي لولا تلاقي أي كشقيان هذي أي لعده إني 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 كمار من وإن لو صار مر شروع ده دل قصيدة أولي جاي أول كاسيني كمار من ودون كلو مرة أي هي دي سكلا دي سوق بسوق دي هي دي كلا إلا هذا وزارة المال دلوق يك بعد لحيس يحت عدة لقي بنايو راتر تمو كدب لوجوري سوق بعد لقى صاروا محل لها هانتي ده قرن كلا صاروا أو هانتي لو كيو أي هانتي ده قرن كصاران أو أنا وشخص اللي هلو أقص مركا ودوين ده الله مرا يا جيران لوك دولة ده هدي لقى مار مال دولة هنا يمسي نقطه لكن حتى سيدا لوسوس عدي أو لسمينا أي ما أهين دول دولة دي أو دولة دي كم مرة أنت سيشرع له أي بنا ما هن مركب واحد واحد لك روح واي دولة ده دي دول كده وبهان تورت إني تركوا تدول كده دمان وسيدا أي قرب تيجي سيدا وزعماله هو صح هو اللي هو جهنا الله يرو فبعدي مركز كده بوهن دول الكلا اللي جورا يو أما اللي جورا لا أمر كلا بحيو لكن كوحير مركان متك أو بهذين أي بيان أنا هلا جب حلها متك كلا نوال وجرا dadku inay isu masayraan taasa keenaysa macnaa kan halaga guuro kan waa lagu jira kan halaga guuro kan waa lagu jira waa la isu masayra laakiin hadii la turo koobo dhulka dawladda lagu jiro dhan ee amar la soo saaro ee inaan dan shakhsi looga faa'iideysan la cadeey wadooyinka saxda ah ee loo maray hadda xataa la iibinayo qof diidi karta oo shacab ma jirto ama xataa cid kale oo diidi karta ma jirto laakiin waxa loo ogyahay ama looga bartay dawladda madaxweyne xasan sheekh oo hadda jirta iyo tii horeba ayada kale yana inta badan u badan oo dawladii kale oo dalka soo maray xilliyada ku meelgaarka markii ka dambeeyay ku riyay ma bajirine la ogyahay inay u badan tahay xilliga uu madaxweyne Xasan Sheekh joogay marka arintaas inay dhamaato oo wada sax loo maro haday dhacayso in dhul laga maarno taas ah xal loo geli kara laakiin in kooxdi rabta ama booliska noqdaan ama hay'ad kale ama wasaaradaha noqoto ay tiraado meel hebel laga guuro taas xal kuma imaanayo dagaal ay imaanayo qabiil ay imaanayo wax walba ka caayir dhibaato ka dhalanays xayel waxa loo ogyahay wixii hor u soo dhacay marka tii iidoon la xalin mid kale in loo gudbo ma soo galeysa marka halka dhan dawladdu ku jira ayadaal rabay inay wada saxo marto way ada ma hasan tahay guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii falqeed toddobaadka aga hadalna arimaha ama murka taagan dhulka xalada dadumiska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dadka degan lagu amray inay ka guuraan balse ay diidan yihiin inta toddobaadka soo socda barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono maanta waxaan leenahay daawadayaal sida iyo nabadgelyo.